waxaan soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee cryptocurrency haddii aan ku bilaabo bitcoin ayaa bila kadib waxa ay ku socotaa wadadii ay hore u gaartay ee all time high ahayd waxa ayna maanta gaartay ama xilligan joogo wax ka badan 119,000 iyadoo aan ognahay in bitcoin ay kasoo laabatay wax ka badan 123,000 sidoo kale dhammaan lacagaha ethereum solana iyo xrp iyo tokens kale ayaa waxay sameeyeen sarakac xoogan sidoo kale khibradu waxa ay saadaalinayaan in shutdownka dhacay uu saameyn xoogan ku yeelan karo mareykanka laakiin kriptada ay u tahay fursad weyn oo dadku ay uga faa'iideysanayaan maadaama maalgashadayaal badan la arkay in suuqa ay si xoogan usoo galayaan 24 saac ugu dambeeyay sidoo ognahay dalalka caalamka oo dhan waxay samaysanayaan stable coins si ay u ilaalsadaan qiimaha lacagta rasmiga ah ee waddan kasta uu leeyahay mareykanka ayaa hogaaminaya dalalka stable coinska in lagu dabaqo lacagta waddanka u ololeeya sidaan ognahay chinaha ayaa yuanta waxa uu sameynaya stable coin wadamo badan ayaa jira oo stable coin diyaarinaya midowga yurub laftirkiisa waxa uu soo saari doonaa stable coin bankiga dhexe ee Englandna waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la hormariyo stable coinska waxaana la filayaa in England stable coinskeeda la dardargeliyo sida laga soo xigtay qoraalka soo baxay bankiga dhexe ee England wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta cryptocurrency-ga la soco mar walba oo ay exchange loo soo dhigto TikTok-geena sidoo kale YouTube-kana subscribe soo saar page-keena kusoo biira haddaad u baahantihiin USDT qiimo jaban nagala soo xiriira lambarka profile-ka saaran